waa habeen kale oo bulshada Soomaalida ay gelin doonaan diiwaanka taariikhda. Inteenan inaga midhi waa macquul inaan arag musawaca ama hagaha maraakiibta dekedda Muqdisho fogaan xoga u jirto ayay heli karaan sumadda tilmaanta maraakiibta ku soo hirinaysa marsada Muqdisho waa hirgelin iyo casriyeyn musawaca dekedda caasimada tan iyo wixii ka dambeeyay mustaqmarkii Talyaaniga waxay saalisaa ogaanshaha jihada dekedda caasimada waxaana hanaankan dib u casriyeynta musawacada furay si hayaa xilka ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleen Qadar oo ay wehliyaan wasiirka dekedaha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda waa kan mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo sharxaya taariikhda musawacan uu ku leeyahay bulshada Soomaalida maraakiibta isaga goosheysa dunida dafeed khaasatan ku soo hirinaysa dekedeena marka ay ama dabeylo dhacaan ama mowjadaha badu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kalaba inay ku soo hirtaan dekedda si ay ugu soo xidhaan oo uu hago oo uu tilmaamo sida laga sheekeeyay waxa uu taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sanadood inaynu maanta dib u daahfurno oo tiknoolajiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifaayo oo kala hagaya hawlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dawladdu ku hawlanayd waxa weeye talaabo hore aan u qaadnay oo dhinaca horumarka dekedaheena qayb weyn ka ah khaasatan degada magaalada Xamar waan ugu hambalyeynaya wasiirka iyo howlwareenada wasaaradda iyo ciidamada badda dawladnimada dib u dhiskeedu waa taa maalinba wax uun aynu ugu soo kordhayaan taariikhdii aan lahayn dib aynu u soo cashanayno dawladnimadii dib u kabayno waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dawladnimada kabaay dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daahfurayno haddaynu halkaa kaga sii wadno horumar waa gaari karnaa dalkeenina dib waa u yeeleeli karnaa waan kugu hambalyeynaya wasiir wasiirka kalluumeysiga iyo wasiirka degdegga dhammaan tiimba hawsha wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan oo wadaan waxaan leeyahay si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay musawaca si loogu soo hirto waa mahadsantihiin wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya ayaa musawacan hirgelintiisa ku tilmaamay inay ka qayb qaadanayso soo celinta taariikhda dalka runtii sharaf weyn ay noo tahay mudan ra'iisul wasaare hawshan muhiimadda leh aan caawo u joogno waxay qayb ay ka ahayd tubihii qaranka oo wasaaraddu ay soo gudbisay maantana aan ilaah ku mahadinayno ay hirgashay in dib loo soo celiyo masawicii ama lighthouse-kii hagaayay maraakiibta runtii lighthouse-kan wuxuu leeyahay taariikh aad u weyn in aan dib u soo celino runtii waxay muujinaysaa inay qabanayso howlo badan oo loo baahan yahay waa taariikhdii ayay soo celinaysaa oo musawacan u lahaa iyo in aan umadeeni ama dhalinyaradeeni aan ku runtii xusuusino waxyaabihii waddankan uu lahaa taariikh ahaan iyo dadka isticmaalaya badda inay runtii ay ka caawin doonto dhibaatooyin fara badan oo jiray horaad u ogeedeen dooyo badan inay ku dhibaatoodeen kalluumaysatadeeni Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen badda xilliyada roobabka u da'ay ama waxyaabo kale ay jiraan marka runtii waxaan u aragnaa bilow wanaagsan oo horumarka waddanka qayb ka ah musawacan ayaa la hirgeliyay sanadkii 1935 xilligaasi oo ahayd mustaqmarkii Talyaaniga waxaana lagu kala qaabeyn jiray howlaha maraakiibta ku soo xiranaysa marsada Muqdisho Abdullahi Gacmo Sahan TV Muqdisho Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay wad ka helaysaa dhammaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqab-tiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.